اوكي sidaan hore idinkugu sheegay balanta siday noo ahayd inaan maaragtay weegan aan maaragtay ka cashayn doono last stop kebab waa maaragtay kebab in maqaaxid laga sameeyay bas sida ogtiin ingiriiska waxaa la isticmaalaa basaskan labada dabaqa double deckers ka loo yaqaan marka qof maaragtay turkisha ayaa waxay ka dhigeen meesha maaragtay roobna waa da'ayaa meesha marka waa aad bay maaragtay zaxmad u yihiin maadaama meesha cusub tahay oo dadkuna xiiseynayaan yani waa fikrad maaragtay aad u fiican marka waxyaabaha la filana ma hadda waxay noqoto aan la filin sababtoo ah fikradda iyo meesha laga sameeyey maqaaxidda yani qarash gelin badan uma baahna ku sababtoo basku ku fadhiyay kaliya yar ayaa xagga hoose waxaa laga dhigay maqaaxid kushiinka jikadii maaragtay meesha cuntada lagu karinayay xagga sarena waa maxaa la dhahaa fadhigii meesha la fariisan lahaa marka waa maaragtay fikrad maaragtay waa wax fiican marka kulli hadda dad baa naga horeeya dadka markay baxaan insha Allah waan maaragtay waxaan xulayaan dalbanaynaa koraan fariisanaynaa insha Allah Yani yok diye çıkartacak ha. Hakikaten. Nasıl? Hazırlar duyuyor. Uhandan hada tuğlu hava. Ama bilip. Müşteri bekler yani. İki makineyle 2 lira kesiyor, bir makineyle 10 tane kesiyor. Kebab bir kebab gulleyi. Kebab kahve. O da en güzel de ben getirdim yani ha. Vallahi en güzel de gene ben de yani. Ahmet de kimse oraya yapamadı ya. Sidaan kugu sheegay hore meeshaan saaranahay waa bas dabaqiisa hore oo laga dhigay maqaaxid xagga hoosena waa maaragtay jikadii kushiinkii meesha laga soo gelayay qaybta tan waa qaybta fadhiga fikrad maaragtay aad u fiican qofka fikir inuusan sameeyo sababta haddii basku booska loo fadhiyo booska baska intuu maaragtay
Valla şeyden çıkarttın abi. Çıkartıyor güzel gidiyor. Mutlu kokuyor. Ayaa qaadil gibi ah. Meeshii kushiinkii fadhigii. Ben hoştu. Sidoo kale maqaayad walba waxay ku taallaa North Middlesex Hospital, isbitaalkan North Middlesex dadka yaqaana kolley North London degan waa yaqaanaan. Geçen yıkadık da sular getirdiler. Burada yıkadık. Anladın? Biraz dökülüyor. Masal. Waxaan ku cabayno waa caano Turkiya, yogurt, caano birir. Ben şimdi yarın arabayla geliyorum. Turka maçı var. Bazı yapılacağız. Burnu way ii keenay. Dalmar la yaabana ugu socotaa waana gaajaysanaa. Direkt yemek yiyip baktım ve koyup kalkmam. Çocuğu nasıl çalıştırdıysa alırım. Aa o var. Acıymış. Aşağıdan su alıyor. Var ya. Aa o var mı? Ha? Değil. Koy. Maqaayad maadaama ay cusub tahay dadka aad u xiiseynayaan aad baa loo imaanayaa. Waxayna fuliyihiin maaragtay suuxii 2 saac ilaa 3 subaxnimo 9 saac midnimo. Marka maanta dhan aad bay mashquul u ahaayeen wax xataa banaanka isaga sugayay maadaama meesha aad u waxay maaragtay Hepsi yağlı. Sen anca bize şey yap. Görün ya. Daha önce konuşmayı biliyor. kebap ku socdo. Tabii biz de konuşmuşuz babalar. Ha şey Alhamdulillah. Xaafil maraya. Xaafil maraya. Saasa lagu dhigto. Kan waa dhammaan. Sababta caafimaadka sugaysa. Habung Somali. Yeah.
it nicely, darling, because I'm going to get nervous. My stomach's very delicate with like throwing it. No, I didn't throw it anywhere. I put it on the thing. I put it with all that food. So if it feels it's not on you. Oh, good. Okay. Sa akin nga yan po sa hapit ko din. It's a school place in it, so I don't really have stuff that place.